magaalada dhacda xeebta berbera ee gobolka saaxil ayaa ah waxtan ugu hadalay inta badan marka la eego baraha bulshada iyo sidoo kale goobaha isugu yimaadaan shacabigu gaar ahaan magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliland iyo sidoo kale deegaanka kale oo ka baxsan kuwaas oo badan ku ootay aadada diiradda ugu haya cidda noqonaysa duqa magaaladaasi loolan xoogan oo muddaba xamid soo taxnaa balse saacadihi ugu dambeysay si aad u soo shaabahay sababa la xidhiidha saacadaha kooban ee xilligan ka hadhay xilligii loo qoondeeyey qabashada kalfadhigii koobaad ee golahaasi ku duuran lahaa hoggaankiisa ayaa sabab u noqotay in dhankooda shacbiguna si aad u qaada dhigaan cidda noqon karta duqa magaaladaasi loolanka ugu adagaya xilligan dhexmaraya cabdishakuur maxamuud xasan cidin oo ku dhawaa 10 sano ee ugu dambeysay ahaa duqa magaalada berbera xilligana ka mid ah xubnaha cusub ee ku soo baxay liiska golaha deegaanka degmada berbera ee xisbiga talada haya kulmiye iyo sidoo kale maxamed ibraahim dable oo isna ku soo baxay liiska golaha deegaanka degmada berbera ee xisbiga cadaaladda idreelka u cidda labadooduba waxay si aada u danaynayaan qabashada xilka maayirnimo ee magaaladaasi waxaana loolankoodu ahaa mid muddaba soo socday tan iyo laga soo bilaabo ololihii iyo sidoo kale ka horba waxauuse si aada u soo shaacbaxay kadib markii si rasmiya loogu dhawaaqay xubnaha cusub ee golaha deegaanka degmada berbera oo mid kasta dhankiisa gucloorad xooggan u galay sidii uu kasban lahaa tirada aqlabiyadda golaha si uu cudud ugu muquniyo musharax kasta oo jagadaasi kula loolama tirada dhow jeer ayay labadan musharax mid kasta dhankiisa kulan gaara la qaatay xubnaha cusub ee golaha deegaanka isagoona gacanta ku dhigay aqlabiyadda golaha balse marna suuragal ma noqon in maalmo fara badan aqlabiyaddu ay dhankiisa jirto oo waxaa dhacaysay in xubnaha qaarkood ay isaga kala dab qaadaan labada musharax waana sababta ilaa hadda loo dareemayo loolanka xoogan ee musharixiintu ay ku jiraan si mid kasta dhankiisa u noqoto aqlabiyad mid ka mid a musharixiintu la seexda aqlabiyad waxaa suuragal ah in saacada kadibna ay wax badan isbedelaan ammaanka magaalada berbera ayaa dhanka kale si aadan loo sugay sababa la xidhiira doorashadan waa mid xasaasiya samarxaantana si weyn gucloradkeedu u ruxay magaalada berbera waxaana saacadii ugu dambeysay magaalada ku sii qulqulaya mas-uuliyiin ka tirsan ogaanka asxaabta siyaasadda iyo sidoo kale xukuumadda kuwaasoo dhankooda mid kasta garab siinayo musharaxa u arko inay ku jirto dantiisa iyo danta xisbiga iyo xukuumadda uu ka tirsan yahay waxaana xusid mudan in sannadii 2012-kii muran xoogan uu ka dhacay doorashadii duqa magaaladaasi iyo ku-xigeenkiisa kaasoo dhankiisa isna si aada loogu baahiyey warbaahinta magaalada xeebta dhacday ee berbera ayaa ka mid ah ilaha dakhli ee somaliland waxaana ku taala marsada weyn ee berbera waxaana labada musharax mid kasta dhankiisa ku ololaynaya in wax badan magaalada ka bedeli doono dhinacyada horumarka iyo adeegyada arrimaha bulshada waxaana xusid mudan in dhanka kale fadhigaasi baaqan karo maalinta beriya haddiiba uu buuxsami waayo kooramka golaha oo ah 3 meeloodoo 2 meelood tirada guud ee golahaasi oo ka kooban 13 xubnood iyo sidoo kale haddiiba ay isku barbardhacaan tir ahaan oo xildhibaanada qaarkood kalfadhiga beriya ay ka baaqdaan waxaase loo badinayaa in si rasmiya loogu kala calaf qaado maalinta beriye fadhigaasi magaalada berberana ay yeelato maayir iyo sidoo kale ku-xigeen hogaamiye golaha cusub ee deegaanka degmadaasi faysal maxamed aadan faysal fifa tv ga somali cable hargeysa